هوريال تي في حاجه بولشدا وحماته مغالده بيدو سديرن لوغو سو دوويي شيخ محمد ابراهيم كياوي وكترسن علماء الدين كي وواوين دلك سوماليا شيخ ابراهيم ايا جيجد ايربور كا دياردا حسن محمد نور شات جدود ايربور سديرن اوغو سو دوويي خلبانو وزيرو علماء الدين اوركا دليردا كونفر غلبيت سوماليا مامولكا غوبلكا امامولكا دغمدا مغالده بيدو خرونتو كميل غار كو امامولكا كونفر غلبيت سوماليا بها قيب كا سو دوويي تشيقه خلبان ادريس عبد الدكتور او كترسن خلبانادا بارلمانكا فدرالكا سوماليا اي قدوميها دغمدا بيدو عبد الله علي واتين ايوان واركان في سيسن ارغاسن جيك ولا حلويناي شيخ محمد ابراهيم حسن كينياوي او الا ميل راي بيدو كو جيد بيدو كدلدي haka barbaari wal haka baradi lan wal balanshay isu weynaysade on culumadan tu weynayno sidoo kale qabtaan madaxda bool ha dhawaaye gaal haaday muslim haaday laakiin uu geey kulan dhin kooyay may la raay shaqi caalamka hay oo isan ka saaseen bulshadu waxyaabaan baahi ma kamida way gelinta dhina diinta may booya kamida oo may boo gaab ka jeeri marka insha Allah ma rajaynaa khudbuushi may boo ahmad isbartiim loo kooyay ama meelo faqara loo kooyay in walba ma ay boola ka fahmo doono muddo may boo ka fahmo doono yar jeer insha Allah lanka dul dad ka haysta may boo dulkiis ku dhiib lanka may raawis dim dadga may boo in safi lanka wada dadka in safiyan muddo may boo saasalin baahni marka shaqeeyay may wadanka ka dhawaaw afdi busley may boo aha sidiyow iskoolki walay may boo may raawis insha Allah may boo kulli habaaq doon guriga ka dalti kulli may boo insha Allah habaaq doon ida keen doon salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Kenyawi ayaa ka aqbalay soo dhaweynta maamulka degmada iyo xildhibaanadii kale ee la socdayay soo dhaweynayay waxaana uu in badan ku amaanay magaalada Baydhabo inay tahay magaaladii amaanka isla mar ahaantaana ku tilmaamay dadii uu ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali in ay yihiin dad aad isku kalsoon farhadana urkay galay meeha koobo koro meeha koobo koro Baydhabo madiana hawaadiye ha galay runti farxadda ana urka ka faraxi runti macabiro koro xeer baydhowo sida quruxda badan hayn dhawayteen eedanka faraxsana qalbigeey ku wintiin magaaladun baydhowo jannay runti magaalada aan ha ka barbaariyo wal ha ka baradi ha ka ciyaari labaatun ii todoba sano yakuma maqanay laakiin urka in ka taali qahiri roogi wallahi mar walba han duay jari herbeedo wali hayaan re ahlu karam hel martida sooraw reer akhlaaq wanaagsan reer wali hayaan runtii ciziga ii sharafka ilaaliyaw reer wali hayaan isjiil hal qabil ah ilaahina wali kurajay marlamad sidii haada jartii is ku feelan in ilaahi ku weelo ida sinjeelo walaalkiin sinjeel sinhilowsan oo geek sinkooy soo dhaweyn kadib waxaa sheekh loo soo galbiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo waxaan uu kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto TV ga caalamiga Horyaal TV magaalada Baydhabo